madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tobabar ugu soo xiray xarunta taliska guud ee magaalada Hargeysa oo tubiye ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland. Ciidamadani maanta tobabarka loo soo xiray ayaa isugu jiray ciidamo ka soo qalinjabiyey dugsiga tobabarada ciidamada booliska ee degmada Mandheere ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale kuwa kale oo magaalada Hargeysa ku dhameystay koorsooyinka dambi baadhista. Munaasabadan tobabarka loogu soo xiray ciidamadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland, sareeyaha Gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, wasiirka wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha xeerada tobabarada ciidamada ee degmada Mandheere, wasiirka wasaaradda Gaashaandhig, mas'uuliyiin aqoonyahanno iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland sareeyaha Gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, asagoo ka sheekeeyay marxaladii kala duwanaa ee soo marin ciidamada booliska ee Soomaaliland iyo sidoo kale tubiyadan ay ka tirsan ciidamada booliska ee maanta tobabarka loo soo xiray. Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn noo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xiritaan tababaro ah. Ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga lixda Mandheere soo dhameystay oo dafcadii 29-aad, kuwaas oo ku baranayay nidaamka ciidanimo shuruucda kala duwan ee dalka. Ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarka xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno, waana markii ugu horreysay tiray intaa leeg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro. Mudane madaxweyne, ay ciidanka biliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan oran karaa ciidanka biliisku waa naftood hurayaal, har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada. Mudane madaxweyne, waajibaadka koowaad ee ciidanka booliisku waa ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo difaaca qaranka. Waxaanay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay iguna geystooda halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland. Dadkan cusub ee tababarka soo qaatay ee dhalinyarada u badan iyo difcadda tababarka gaarka taliska guud ee ciidanka booliska uga socotay ee dambi baadhista iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaamka booliska halkan loogu soo ku soo tababartay, waxa aynu doonaynaa sida aynu ka wada warqabno, boolisku waa tiirka ugu adag ee ciidamada qaranka dhammaantood. Inkasta oo ay wada yihiin ciidamada qaranka ee ilaaliya difaaca qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland, haddana ciidanka booliiska waxa uu si gaar ah inuu isagu yahay ka gacanta ku haya ilaalinta nabadgelyada gudaha, firgelinta nidaamka sharci. Mudane madaxweyne, haddii aan si guud warbixin kaaga siiyo dugsiga tababarka ciidanka booliiska dhexe Mandheere, waa dugsi si isdaba joog ah loogu carbiyo dhalinyarada cusub ee ku soo biirtay ciidanka booliiska, saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka booliiska. Madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan xiritaankii xafladdii tababarkii ciidankii tababarka ku soo dhameystay dugsiga Mandheere ee lixle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna hadalka soo gabagabeeyey, ayaa u hambalyeeyey cutubyadan ay ka tirsan ciidamada booliiska ee Soomaaliland ee maanta tababarka loogu soo xiray gudaha magaalada Hargeysa, asagoo ciidamadani faray inay u adeegaan qarankooda. Waxaan ambalyeynayaa wasaaradda daakhiliga, taliska ciidanka booliiska dugsiga Mandheere ee lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyay booliiska ee maanta loo xidhayo, aad iyo aad loo hambalyeynayo, waana soo dhoweeya, waana u ducaynaya.
موسى بيحي عبدي مدحوينها قرن كسو مالي ناسيدو كلا وحاوصو حالة دكتا اغان ديگان كتو كرهيق قبل كسول آسقو قبا قي مامول قبلات كسو مالي اي بولان اينا كاشقيان امان كي يسيدو كلا حاسلوني دا قبل كا آسقو انت آسقو درين اي سو مالي لان مركز تا ديارو تهي سيدي حال اي وان وان نبادل لغو حالين لها رين تكتا اغان ديگان كتو كرهيق قبل كسول مرغاو حاوصر نئيا dadka Soomaaliga tirsan gaar ahaan Puntland ee qaylada dheer ee qabariga ah ee isirka awada waxa la waxa ka wareersan inagu oo iskaashada oo laba qarad oo laba dawladood oo walaal ah oo isku afa oo isku diira oo isku mid ah oo wax istareer noqonay dadka ka baxay Soomaaliya shan iyo dhowr ee ku soo rujay Soomaaliland walaalayaal ku jirto haddii guriga ku baray waa kula martayna لكن أظن ضبط كاريك هو سوء البنت تاسرة وتروا أيضا عبد السمد علي أحمد ستار تيفي أرقيسة.